shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa u soo bandhigtay shacabiga ku dhaqan magaalada Qardho adeegyo cusub ay soo kordhisay iyo sidoo kale qiimo dhimis ay ku sameysay adeegyada ku hadalka iyo sidoo kale internetka soo warbixinta warkan ku eegay wariyaha Maxamuud Nadiif shirkadda isgaarsiinta Somtel oo inta badan caan ku ah bixinta adeegyada isgaarsiinta iyo internetka ayaa maanta mar kale si rasmi ah u daafurtay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Kamil kaasi oo hoos u dhigaya qiimaha internetka iyo lacagta ku hadalka ee gudaha iyo dibadda Kamil ayaa ku biiraya barnaamijyo hore ay shirkadda soo kordhisay oo ay ugu caansanaayeen barnaamijkii saamicilinta bulshada munaasabad kooban ay shirkaddu ku qabatay xarunteeda Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho odayaasha dhaqanka iyo macaamiisheeda maxamed axmed siciid madaxa suuqeynta shirkadda Somtel qaybteeda Qardho ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uu sharaxay ahmiyadda uu bulshada u leeyahay barnaamijka Kamil ay soo kordhiyeen iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay barnaamijka Kamil haddii aan inoo sharxo waxa weeyaan gaar ahaan haddii aan u gudubno dhanka xirmooyinka waxaad iibsanaysaa shan laatasiti oo internet ah oo xirmo ah waxaad ku helaysaa shan boqol oo mb oo data ah sidoo kale waxaad helaysaa unlimited call oo 24 hours ah waxaa kaloo helaysaa soddon ah fariin qoraaleed oo message oo free ah shirkaddu saas ayay waxba bedeshay sidoo kale waxaa jira koto city haddaad iibsato waxaad helaysaa waxay helaysaa 2GB oo internet baad helaysaa waxaa kaloo helaysaa 24 hours oo unlimited call ah oo aan kaa dhamaanayn iyo cotton ah fariin qoraaleed oo message ah sidoo kale shirkaddu adeeg waxaa jiray la yiraahdo kaabe iyo kaafi oo ah adeeg aan hore u naqaanay oo ah local postpaid ah oo qofku markuu ku shan doolar ku shubto wuxuu helayaa bil friya oo hadal ah hadda shirkaddu waxay ka bedeshay arrinkaas in qofkii markuu iibsado $50 oo ahayd hadalka oo local postpaid-ka ahaa inay u raacdo 5GB oo data ah sidoo kale waxa u raacaya kun wuxuu yahay fariin qoraaleed message ah waxa kaloo jira barnaamijka kaafi oo ah barnaamij ahaa national unlimited call ah oo ah soomaaliya oo dhan lagaga hadlayo qofku markuu $10 ku shubto oo rabo inuu la xiriiro faamiligiisa asxaabtiisa iyo cidda la xiriir leeyahay sida ganacsi oo kale oo soomaaliya kula joogta inuu $10 ku shubanayo bisha dhanna uu la hadlayo meel kasta koonfur waqooyi gobolada dhexe meel allaale meesha uu rabo waxaa haddana u raacaya 10GB oo wuxuu yahay data ah baa u raacaya bixinaysa wegiin wax aad u kala fog iyadoo bixisay 2G 3G 4G adeega ee dahabka oo ah adeeg aan wax jaaj aan wax surface qofka duu dirayo gudaha Soomaaliya aan wax lacag ka baxayn isagoo qofku wixii dibadda oo kale lacag u diri karo loo soo diri karo marka runtii aad iyo aad baan maaratay barnaamijkaas aan la qayb ka sheegay kama celinaya mar labaad mar saddexaad axmed cilmi sugul oo ka mid a golaha deegaanka degmada qardho odayaal iyo macaamiisha shirkadda waxay uga mahad celiyeen dadaalka ay ugu jirto sida ay bulshada soomaaliyeed uga haqabtiri lahayd adeegyada internetka iyo isgaarsiinta ulana jaanqaadi lahaayeen dunida ay wax ku baranayaan marka waxaan aad u bogaadinayaa runtii horumarka ballaaran ay samaynayso shirkadda Somtel oo ay ku mar walba samaynayso koruqaadista qancinta baahiyaha bulshada laakiin Somtel waxyaalahaan ku jeclaana waxaa ka wada caawa oo dhan baa hadlaysaa waa lacag jaban baa ku hadlaysaa waa firi khadka waxaa ku shubanaysaa content city caawa oo dhan baa anigu waa ganacsadaana waxa weeye dadka ugu badan oo igu xiran oo nolosheedu ay ku jirto waa shirkadda Somtel weeye dadka ugu badan waxay iga shubtaan waxay yihiin adeega xirmooyinka ama 4G-ga bay iga shubtaan in horumar ay gaadhay marka insha allah horumarka ay gaadhay wadkooda ahaan waxaan leenahay guul iyo barako meeshaas meeshaas joogtaan uga sii dhawaada insha allah ummaduna u shaqeeya ummaduna waxa weeye macaamilkooda iyo wanaagooda soo dhaweeya ujeednaa waa soo dhaweynaynaa horumarka ilaa iminka hadda ay maaragta ku tilaabsatay insha allah waxaan ka rajaynaynaa inay gaari doonto waa salaamayaa waa bogaadinayaa mar kale ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlayay jeneraal yaasiin cumar dheere waxay samaysay dadaal aad u weyn xagga adeega bulshada dadaal aad u weyn bay samaysay aad iyo aad baa looga faa'iidaystay waxqabadkeedu aad iyo aad buu u muuqdaa waa ku boorinaynaa maalin walba barnaamijyada ay ka helayso kuwii horena waa lagu guulaystay oo waa laga faa'iiday 3G iyo 4G iyo waxay awal u keentay
هذا البرنامج كان كامل آدي آد بانو أفجينينا إنو وحوين كبدلوه وشيه هوري محمود نديف شير الصومالي كيبل قرنو.